dowladda Soomaaliland ayaa markii ugu horeysay shaaca ka qaaday in hadii wadamada ka taageera dhaqaalaha doorashooyinku kala laabtaan dhaqaalahaasi ay dowlad ahaan isku filan tahay inay bixiso dhaqaalaha ku baxaya doorashada wasiirka umuuraha dibadda Soomaaliland Dr. Sacad Cali Shire oo hotel Kamaasoor ee magaalada Hargeysa kula hadlayay telefishanka Star waxa uu ku dooday hadii ay dhacdo in caalamku uu mataqaanaa uu inaga caawin waayo doorashada labaad sida yiraahdeen inkastoo runtii aan wali qabaan wiisa markii horeba sheegay inaga caawin doonaan haddana waa waxaan ku filanayna ku weeyay Somaliland sadu la socotaba imka budgetkeedu waxa weeye waa ilaa $300 million kharashka ku bixi doona doorashada markaad eegto lagama yaabo inuu ka bato maxaan idhaahdaa lix ilaa sideed milyan lagama yaabo inuu ka bato waynu ka bixi karaa xitaa haddaynan budgetka ka goonin dadkeenna waa bixin karaba wax saa u sii weyn oo buuran runtii maaha marka taa runtii mabaha cabsiba inaynu kaba qabno inaynu maxaan idhahdaa arrinkaa ku guuleysan karo haddii laynaga caawiyna fiima axsan haddii laynaga caawiyna la ka qabsan karo wasiir Sacad Cali Shire oo aan weydiiyey waxa uu kaga jawaabayaa dad badan oo baqdin ka qaba in doorashadu ku dhici weydo waqtigii loo cayimay waxa uu yidhi doorashada madaxweynuhu way dhacaysaa insha allah bidni illahi alkariim ta baarlamaankuna in saasoo kale waa u dhici doonta insha allah bidni illahi alkariim waynu qorsheysan yihiin haddii aan wax duruufi inuga imanin ilaahay subxaana wa tacaala ayuu baaq laakiin qosid in qorsheynu yahay labada doorasho way dhacayaan xilliga ugu dambeyntii wasiir Sacad Cali Shire waxa uu adag u difaacay go'aankii madaxweyne Siiraanyo ku kala qaaday doorashooyinkii Soomaaliland ee isbarkanaa go'aankii madaxweynaha in la kala qaado labada doorasho wuxuu ku salaysnaa qodobo badan oo distoriya oo siyaasiya oo farsamaa oo ay ka mid ahayd maxaan idhaahdaa go'aankii saddexda xisbi ee ahaa in madaxweynuhu arrinka ka taliyo wixii taliya madaxweynuhu ka soo jeedinaya ay ku kalsoon yihiin oo qaadan doonaan Patrick Kosar Mahmud Telefishanka Caalamiga Star Hargeysa